tan iyo markii xuduudda deegaanka soomaalida ay weerar ku soo qaaday kooxda al-shabaab ee ka dagaalanta koonfurta soomaaliya waxaa isa soo tarayay shacabka qeybahiisa kala duwan ee ku dhaqan deegaanka soomaalida kuwaasoo ciidamada tawarucaad qeybahooda kala duwan u sameynayo. Halkani waa bartamaha magaalada jigjig ee caasimada deegaanka soomaalida. Waxaa lagu tallaalay geed kaasoo ay ku xiran yihiin qoraal mahadcelin oo loo sameynayo ciidamada deegaanka soomaalida. maxamed siciid oo isagu ay ka soo madaxatay fikirkan ah in bartamaha magaalada jigjiga lagu tallaalo geedo loogu mahadcelinayo ama ay ku qoran tahay qoraal mahadcelin ah oo loo sameynayo ciidamada deegaanka soomaalida. Maadaama ay dhirtu tahay astaanta nabadda, ciidanka new booliskuna ay yihiin nabadda kuwa dhaliya, ayaa waxaa nagu dhalatay in aanu sameyno geed mahadcelina annagoo mataleyna bulshada dowlad deegaanka. Alxamdulilah, ilaahay baa nabadda keena marka koowaad. Marka labaad, alxamdulilah, ciidankeena ayaanu uga mahadcelinaynaa midaas. Maasha allah, haa, waxaa jirta filcelinno fara badan oonu ka helnay bulshada, gaar ahaan bulshada maamulka magaalada jigjiga. Yaa ciidankoo aada ugu farxay, ciidankoon kula garab istaagnay mataqaanaa inaanu u sameyno geed tilmaamaya ama xusaya nabadda waxa ay tahay. Kow, horta marka ugu horeysa waxaanu dareenaa nabadda waxay tahay in aad nabad haysato farxadda ay leedahay. Laba, waxaanu dareynaa inaanu leenahay ciidan maanta dhib walba nooga difaacaya dalkeenii na garab taagan. Shacabka qeybihiisa kala duwan ayaa u sameynaya ciidamada dhiirigelin iyo sidoo kale garab istaagkaas oo ay ugu muujinayaan dadaalada ay ka wadaan ciidamada xuduudada deegaanka soomaalida uu la wadaago koonfur galbeed soomaaliya. Siyaad Heersare, telefishinka CPA, Jigjiga.